waxa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal maanta ka qabsoontay toobar loo qabanayay maamulayaasha iyo kormeerka wasaaradda ee magaalada Borama. Kulankaasi ayaa waxa ujeedadiisu ahayd sidii loogu toobari lahaa habka hoggaaminta maamulka iyo dabagalka dugsiyada. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Sheikh Cismaan Ciye, Meyrka magaalada Borama Salebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal iyo tababarayaal ka socday xarunta wasaaradda ee heer qaran. Tababarkani maanta la daafuray ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisha. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, iyo sidoo kale madaxa kormeerka ee wasaaradda Maxamed Xasan Dari. Saaka way bisha 24 November 2019 halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Borama inaan halkan ka furno saaka tababar ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda, yaani maamulayaasha oo ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaasha labaduba. Labaduna saan wada ognahay, kormeeruhuna maamulo kama maarmo, maamuluhuna kormeeruma kama maarmo. Saa darteed baa wasaaradda waxbarashada waxay ugu talagashay waagii hore maamulayaashana gaar baa lagu qaban jiray tababarka, kormeerayaashana gaar baa lagu qaban jiray. Maanta waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland maanta ay qorsheysay in loo qabto hal mar maamulayaashii iyo kormeerayaashii, maadaama ay meel isku wada yimaadaan. Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay tababarka noocan ahe maanta la dhoho karay muddo fara badan wax tababaraho ama kormeer ku saabsan ama maamulo ku saabsan wasaaraddu ma ayna qabanin, waana loo baahnaa. Had iyo jeerna maxay ahayday walaashan wax cusubuna sugina intiina badani ee hore uga soo qayb gali jirtay waa wixii aad arki jirteen, laakiin waa maxay ahayday waa isbaraarujin oo dibba la isugu wacyigelinaya. Marka tababarka noocan hee wadajirka loo qabaana waa nooca cusub oo hadda nagu bilaabay. Awal kormeerayaashana mar baa loo qaban jiray, maamulayaashana mar baa loo qaban jiray. In aynu tababarka wada qaadano, ka wada faa'iidaysano maximum use-ka muddada yara gaabana tababarka uu socdo, inaan ka samayno sida ugu haboon aan uga faa'iidaysano. Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Sheikh Cismaan Ciye, waxaana uu faahfaahin dheeri uu ka bixiyey ujeedada kulankani. Kulankan oo daaran 4 ujeedo ma loogu talagalay kulankan waxa weeyaan: kow, inaynu hoggaanka ama hoggaamiyaha qaabkeeba iskuulka loo hoggaaminayaa ama waxa la yiraahdo school leadership-ki, waxa kaloo idna miimay maamulkii oo kale ama management-ki oo maamulkii oo dhammaantii naga wada dhaxaysa ma ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxa idna halkan xataa ku jirta wax la yiraahdo in curriculum management ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halku manhajka maraya qaabku wax ugu dhigayaa iyo dabagalka dugsiyada supervision-kiya. Marka halka waxaynu maanta ku wada fadhinaa waa maamulayaashii iyo kormeerkii iyo wasaaraddii, waxaynu gacanta ku haynaa ubadkii mustaqbalka dalkan waxa oo laynagu aaminay. Waxay nooga baahan tahay inaan daacadnimo markaa ugu shaqayno, waxay nooga baahan tahay inaynu tamarteena gelino oo inaynu hakran. Haddii kale marka laga hadlayo waxyaabaha deeg cadaalad darro wax ka bilaabataa, ilmihii wuxuu xaqa u lahaa markaa tiin weydo ama waxa la yidhaa corruption-ku waxa ugu yar waa waqtiga meel loogu talagalay inaad 40 daqiiqo macalinka xiisadda ku jiro, haddaad 30 ku jirto dee 10 daqiiqo waa kugu xaaraan. Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo afmeeray meyrka magaalada Borama Salebaan Xasan Xadi iyo xogayaha gobolka Awdal. Kulamada noocan oo kale waxay kor u qaadayaan in oy baraarujinayaan in wixii naga qabyoobay inaynu dhammaystirano. Haddii team work lagu wada shaqeeyaan runtu waxay noqonaysaa in halkii la naga rabay aynu soo gaadhno hadduu Ilaahay dhaahdo. 4 maalmoodna waxay noqon doontaa kulley inaad rika dib u xasuusin inay noqoto oo wixii aad la soo qabsoomay even xataa waxa soo riis gareynaysaan in caqabadaha idin hortaagan. Professor JK iyo ku-xigeenkiisa teamka la shaqeynaya waa uga mahadnaqayna runtii. Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaa noo sharafa maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ama seminaarkan kooban ee loo qabanayo maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha runtii.
وعمران حسين آدن وررك مقبايا تلفشن كعالمي جيستار تيفي بورما.